assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga star oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga star ku leeyahay oo xiliyadana kala si toos ugala socotaan telefishinka caalamiga star warkana hadduu ebeedna waxaad na socodsiin doonaa anigoo cabdiraxmaan buuxa qodobada warka star tv ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha somalilan ayaa furay shir lagaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda 7-dii sano ugu dambeeyay ee somalilan madaxweyne ku-xigeenka somalilan ayaa dhagax dhigay mashruuca ballaarinta dekedda berbera odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka saaxil ayaa cabasho ka muujiyey maayarka degmada berbera wasaaradda maaliyadda somalilan ayaa sheegtay inay dhammaystirin siyaasadda guud ee maaliyadda somalilan wasaaradda arrimaha dibadda ee somalilan ayaa qabatay cawaganacsiyeed qodobada kale ee dhanka caalamka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah britain iyo sacuudiga oo dalbaday in wariyihii la waayey in sharaxaad laga siiyo mar kale kulanti wacna wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga star tv oo faahfaahsan balse intaan wararkaasi warar kale u gelin qadar xayaysiisa